aad iyo aad baan maanta ay maalmoway noogu tahay odayaashada halkan fadhiya wasiirada iyo anigaba inaad la kulanno. Horta mar qura oo laygu idhaahdo qolada naafada ku doonaysa oo aanan soo dhaweyn ma jirto. Qof kastoo mas-uuli oo dalkan mas-uuliyad ka haya, mid dowladeed iyo mid shicibba, wuxuu waajib ka saaran yahay dadka naafada. Ama maqalkoodu ha yaraado, ama socodkoodu ha yaraado, ama aragoodu ha yaraado, ama dhibaato kaleba ha qabaane, laba mas-uuliyood baa saaran qofka mas-uulka meel uu joogaba ka alla xaadkiisu dhammaynna mas-uuliyadooda baa kaa saaran. Waxaan furayaa qof kastoo mas-uuli inuu sidaa yahay, laakiin maadaama dhaqankeennu dadka la xaadkooda u dhammaan ay u daran yihiin dhaqan ahaan oo in guri laga soo saaraba ay adag tahay imakun la bilaabay, duruufaha jira dadku aanay weli aad ugu bislaanin in dadka naafada wax ama la xaadkooda wax qabo, inay dad caadi yihiin oo dadka la simaan oo xuquuqda loo doono. Sidaa darteed xuquuqdana weydiiseen waa kuwa aad ku leedihiin distoorka iyo diin ahaan iyo caqli ahaanba aad dad ku leedihiin oo inadii furiya ay tahay. Hawlihii halkan aan ka sheegteen gurigan kadib soo bixinaynaa, dowladdaana waxay ka dambeeya qaadan doontaa loo qori. Marka guri ay leedahay dallada dhagoolayaasha, hadduu jiro mid indhoolayaasha ah, hadduu mid kale jiro oo dadka la xadku dhiban yahayba, waa sharciga la saaraya in laydin furiyo, guryaha waa la bixinaya kirada. Ta shaqaalahana dadkan dhaga maqalkoodu aanu fiicnayn waxaynu ku dadaalay wasaaradda dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan in mid walba laga helo qof. Waxaa kaloo weydiiseen in loo sameeyo dugsi sare maadaama ay dhib ku qabaan dugsiga sare markay tagaan oo dad maqalkoodu dhan yahay la dhex geeyo, waayo jaamacaday ka soo baxeen iyo takhasuska in loo iga weyn. Waana badayhina, laakiin waxaa loo sameyn xuquuq gaaraho shaqaalaha inay intaa ka noqdaana. Shaqaale kastoo meel jooga xuquuq gaaran u sameyn sharci ah waa in boqolkiiba intaa, haddii loo eego tirada imika bixiyey wasiirku wuxuu yidhi boqolkiiba 90 ka yihiin dadka naafadihii dadkeena guud. Dee waa la xalili karaadoo meel kastoo qaranka shaqaale laga ay joogaan ama dowladda haato ama shirkada haato, sharci waa la soo saaray oranaya waa in ay wasaaraddaada ama meesha laga shaqeynayo hadba intay karayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markid kasta waa idin dhegan uleh, laakiin qof waliba waxaan qabaa inuu aad iyo aad ugu dhegan ul yahay dadka aan la xadkooda dhammayn, waayo Ilaahay waa dad kale qadaray. Kan la xadka qaba waa imtixaan isagana la saaray, waa la imtixaanaya. Caafimaadka Ilaahay siiyay inuu kii kale ku dhaafayo oona uga dhaxayn, waa imtixaan yaala dhinac walba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.